وزيرك وزارة دولة الرياضة يعير حكومة دا ذرائع الكأس سومالي مذنح لوان محمد برم محمودي وفيديو <applause> قامين يو أيام مجلة الدواء إسكوت جايمارات كعربتها كقبيب قلش شرع عالمية oo looga hadlayay kubcinta hawooda dhalinyarada iyo ka qaybgalkooda xukunka shirweynahan oo ay kasoo qayb galeen wufuud gaareysa afar boqol oo kunoo xubnood oo kana kala socda boqol i konton dol ayaa ka kooban laba iyo labaatan badal oo mid waliba dood gooni ah lagu soo bandhigayay wasiir maxamuud وزير محمد عن راد بر محمود وكقب جلاي مدرش الجار كا وزيرة هايين وزير دا دل نيرد يعيارة هاي ودمد عربتها يا دير دا هاري إلى لين تلوقد يفكر كدولة دا عربت وحنا سيدو لقد ضاي فرصة هاي عقب ذا هاي دل عربتها يا وزير محمد بر wuu soo bandhigay awoodda ugu badan ee soomaaliya ay ku tiirsan tahay dhinacyada horumarka ammaanka dhaqaalaha iyo hal abuurka casriga intaba wuxuuna cadeeyey in dadka da-yarta ee da-dood soddon shan jirka ay gaarayaan sideetan boqolkiiba taasoo ah fursad aysan heysan dunida inteeda badan wasiir maxamed bare ayaa sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ay ku howlan tahay in meesha laga saaro dhammaan qodobada caqabadaha ku ah ka qaybgalka siyaasadda ee dhalinyarada si looga faa-iideysto awoodooda xubnaha wafdiga ee wasiirkuuu ku weyliyey shirkan waxaa kamid ah agaasimaha guud ee wasaaradda mudane cabdiraxiin warsame diiriye oo isna ka qeyb galay doodii la xiriirtay sidii farsamo ahaan loo jiheyn lahaa dhalinyarada dunida carabta injineer fahad cali xasan oo ah taliyaha wasiirka wasaarada dhalinyarada iyo ciyaaraha